agaasimaha mashaariicda wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa wasiirka iyo saraakiisha ku weelinaya kormeerkan waxa uu warbixin ka siiyay mashruuca daryeelka ciidda iyo biyaha iyo ahmiyadda bulshada reer Soomaaliland u leeyahay gaar ahaan beeraleyda marka waa mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha waa qaybtiisii marka ugu dambeysay oo feeskiisii koowaad la dhameeyey boqolkiiba waxa weeyaan km2 saan horeba u sheegaynoo ku celcelinaynay xagga dhaqaalinta ciidda iyo biyaha guud ahaan waxaana dee mar dhow han tegi doonaa researchkii halkii cilmi baarista lagu sameynayay oo ardaydii iyo dalagyadii kala dugnaaye lagu tijaabinayay waxaasoo dhammaan arkayno marka maanta waxay ahayd tusaale aan wasiirka cusub aan kusoo dhaweynayno oon tusayno mashruucani qaabka uu yahay iyo mustaqbalka dambena dee waxaan rajaynayno in waddanka haddaan rabno inaan wax beeranno ama ay nolosheenna dee aan kor u qaadno dhaqaalinta ciidda iyo biyuhu ayaa koowi noo ahaanaysa oo xal u noqonaysa abaarahan soo noqnoqonaya xoolihii la iska raacayay inoo socon mayso waa in xoolihii iyo dadkiiba wax loo beera hadaygani wuxuu ka mid yahay 30 ballay ee mashruuca uu dhoobaqaadka ku sameeyey wuxuu qaadi karaa ugu yaraan ilaa 20 cubic meter oo biyo ah markii hore mashruucu bilaabayay ballaygani muddo kooban buu ku guyi jiray haddana waxaad arkaysaa in ballayadii kale oo dhan oo biyihii ka dhammaadeen ay isaga biyo ku jiraan 30 ballay ee mashruucu dhooba qaaday waxaa loogu talagalay inay xoolaha iyo dadkuba wixii ka cabi kara ay ka cabaan si aynan dadku wax ugu noqon waxaa kaloon u qaybinay bahallo ay guryaha dhigtaan oo ay biyaha ku sifaystaan dhinaca kalena mudane axmed muumin seed wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha soomaaliland oo ka hadlay mashruucan ayaa sheegay in deegaanka abuurin uu yahay goob waxbarashadeed oo salka ku haysa sidii loo daryeeli lahaa ciidda iyo biyaha mashruucan daryeelka ciidda iyo biyuhuna uu ka mid yahay mashaariicda ku jirta qorshayaasha howlqabadka xukuumadda madaxweynaha cusub ee soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaana uu ka mid yahay mashruucan oo yidhi qorshaha 120 maalmood ee ay xukuumadda soomaaliland ku darsatay qorshaheeda wixii qabya ah ee ka jira dugsiga abuurriinna aanu rajaynayno ayuu yidhi in la dhammaystiro waxaanu intaasi ku daray in wixii qabya ah halkaasi ka jira la dhammaystiri doono sida ku jirta ballanqaadkii xukuumadda soomaaliland waxaana noo qorshaysan ayuu yidhi wasiirka wasaaradda beeraha soomaaliland xukuumad ahaan in la yareeyo wixii dibadda inooga soo degaya islamarkaana kor loo qaado wax soo saarka madaxweyne muuse biixi cabdi bolosiga ama istaraatiijiyada maanta ay soomaaliland qaadato isagu uu nagu hogaaminayo golihiisa wasiirada haddaan nahay dalkan wuxuu u baahan yahay waa waxqabad alxamdulillah rabbilcaalamin waynu haysanaa dhulkii waxaynu haysanaa beerihii waxaynu haysanaa biyo inagu furanna waynu haysanaa waxaynu u baahan nahay in dadkeennu ay waxqabsadaan adduunkana horta lama arag waddan dowladda ka jirto oo dowladdaasi ay sugayso waxa dibadda ka imanayo inay sugayso lama arag waxaynu rabnaa in waxa dibadda inagaga imanaya uu yaraado laakiin dalkeenna aynu ka soo saarno wax inagu filan aynu kala soo baxno barnaamijka xisbiga iyo kambeynkii madaxweynaha maanta uu ku ololay muuse biixi cabdi waxay ahayd dalkaas inuu la soo baxo cuntadiisa waxaynu nahay dad aada u tiro yar ilaa 4 million ilaa 5 million u dhexeeya oo haddana ku nool cunto dibadda uga imanaysa taas inaga ceeb qaranimada ceeb ku tahay inaga ceeb inagu noqonaysaa waa in dadkeennu ay ku aynu ku hagaajino ama aynu tusno in dadku ay la soo bixi karaan cunto ay cunaan bolosiga muxuu ahay madaxweynaha istaraatiijiyada aynu madaxweynuhu maanta ballanqaadna bay ku jirtaa barnaamijkii xisbiga ku caddahay waxaynu ka dhabaynaynaa haddaan ahayn wasiirkii beeraha waxaan doonayaa inaan ka dhabeeyo ballanqaadkii madaxweynuhu dadka uu ballanqaaday inaynu ka dhabayno